shirshir ay doosi wada jira u qabteen tan iyo xigeenka saddexaad ee ciidanka booliska ayaa fayeenka ciidankaas ay si rasmi ah ugu shaaciyeen inay qabteen maxamed yaasiin xasan ku eedaysnaa buuggii komishinka doorashooyinka qaranka oo uu ku sheegay inuu ahaa mid fuujariya iyo xildhibaan maxamed warsame caalinti macadde oo ka tirsan golaha deegaanka ee hargeysa kaasoo isaguna ku eedaysnaa shirqool loo maleegayay maayarka caasimadda hargeysa sida ay sheegeen ciidanka booliska somalilan. Waxaan halka saaka idinku yeelnay inaan faahfaahin ka bixino rabshadihii bisha 16-keedii ka dhacay magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Ceergaabo se wax u dhaceen. Sidaan ka warqabtaan, ciidanka booliisku waxay soo xuleen eedaysane Maxamed Yaasiin Xasan, kaasi oo lagu eedeynayo khalkhalgelin nabadgelyada guud ee dalka, isagoo baraha bulshada ku faafiyey buug uu ku sheegay inuu been abuur yahay. Forgery, kaasi oo aan ahayn forgery, taasi oo keentay rabshadihii iyo qalaasihii ka dhacay gobollada Marwada Jeex, Togdheer iyo Sanaag, keenayna dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale ciidamada ammaanka loogu geystay dhaawacyo culus iyo fudud oo loo isticmaalayay gobollada qaarkood, rasaas lagu ridayay ciidamada, islamarkaasna lagu burburiyey hanti badan laguna boobay oo ay lahaayeen dad muqadiriin ah. Eedaysanaha labaad oo ah eedaysane xildhibaan maxamed warsame caalin oo ka tirsan golaha deegaanka Hargeysa, kaasi oo lagu eedeynayo khalkhalgelin nabadgelyada guud ee dalka, kicin dadweyne diincay, iyo isagoo maleegayay shirqool ka dhan ah maayarka Hargeysa, goobo fagaare ahna ka sheegay in uu maayarka fal ku fulinayo. Qabashada ciidanka booliska kadib waxaa jiray warar kale oo sheegaya in haatan xorriyadooda dib loogu soo celiyey eedaysanayaashaasi ay xidheen ciidamada booliska Somalilan. Maxamed Kuraase, Home Cable TV, Hargeysa.